waxa magaalada Oslo ee xarunta dalka Norway khadka kaga jira oo nala soo xiriiray injineer Cabdi Xakiim Ismaaciil Haaji Axmed oo isagu ka mid ah qurbajooga degan dalka Norway gaar ahaan magaalada Oslo waxa uu Cabdi Xakiim ka mid ahaa suxufiyiinta reer Soomaaliland ee warbaahinta qoraalka ah ee xilliyadii 90-yadii sidoo kalena waxa uu ka tirsanaa ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM Cabdi Xakiim waxa uu la soo xiriiray telefishinka MMTV isagoo oo doonaya inuu halkan fariin bulshada Soomaaliland uu mariyo Engineer Cabdi Xakiim waa maxay sababta aad nolo soo xiriiray fariinta aad diraysaa Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh markii hore waan salaamay bahda TV ga MMTV iyo madda reer Soomaaliland iyo madda Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan salaamaya in mahadna kadib waxaan halkan maartay aad uga mahadnaqayaa si gaar ah MMTV iyo wariye Salaaban Saxansaxo iyo farsamayaqaan Janagale shaqada aad umada u haysan aad baan idinku bogaadinayaa waxaan idin la soo xiriiray aniga wax kale ma kiciyaan mar unbaan hadlaa mar ay wax jiraan oo xaaladda waddanku ay wax ka jiraan unbaan ka hadlaa inta badan miidiyaha kuma badni marka xaaladda maanta waddanka ka taagan ayaan islahaa wixii aad ku darsan karto erey inaan ku darsado aan rabay arrimahaasaan doonayay maanta xaaladda taagan inaan ka hadlo okay marka maxay tahay fariinta aad diraysa nuxurkeedu fariintan diraya nuxurkeed waxa weeye in aan horta xaaladda waddanka aan in yar oo warbixin aan maaragtay aan soo yar dulmaro kadibna wixii talaa aan isku soo jeedinaya ummaddayda aan halkan kula wadaago taasoo ah in marka haddaan ka bilaabo waddanku xaalado badan buu soo maray ilaa laga bilaabo 2019-kii warar badan oo aan jirinna waa la isdhex wadaa wararkaas inaan kala saaro oon kala saafo oo aan intii aan awoodi karo oon soo gaabiyo aan halkan maarata umadda u gudbiyo 2019-kii markii laga bilaabo gooniistaaga Soomaaliland lagu dhawaaqay awoodda waddanka waxa ku hayay gacanta waa la garanayaa ilaa 2019-kii wixii ka dambeeyey 2019-kii ilaa 2019-kii oo ay dhibaatooyin badan iyo qulqulada ay iska jireen Maxamed Xaaji Ibraahim Ciyaal oo madaxweyne ka ahaa dagaalo sokeeyna ay dhaceen xilligaana xaaladdu sida ahayd waa la garanayaa 2019-kii laga bilaabo ilaa 2002-dii oo marlabaadkii Maxamed Xaaji Ibraahim Ciyaal oo waddanka uu madaxweynaha ka noqday loo cusboonaysiiyey ahaydna xaaladda waddanku sida ahayd iyo ciddii awoodda iyo maaragtay gacanta ku haysay Maxamed Xaaji Ibraahim Ciyaal ciddii ugu dhadhaweyd waxay ahayd reerahan maanta loo tirinayo inay maaragtay mucaarid yihiin awooddii teramkii labaad iyagaa iska lahaa awooddii dowladdii daahir riyaalana 2002-dii ilaa 2010-kiina awoodda reerka ka muuqday ee lahaa Soomaaliland reerkan maanta maaragtay mucaaridka u badan laga maaragtay howlaha ay ka jiraan ayay ahayd marka dad baa ku odhanayaa garxajis baa laga ilaaliyaa awoodda wax laga ilaaliyo garxajis awood anigu ma arag ilaa 2019-kii gacanta ku hayeen dowladdii 2019-kii 2019-kii ilaa 2019-kii dagaalo sokeeye ay dhaceen oo waxba jirinna ciddii gacanta ku haysay iyagu ma yahayn laakiin 2019-kii laga bilaabay ilaa 2010-kii awoodda ugu badan ee dowladda Soomaaliland gacanta waxa ku hayay garxajis ama ciyaal ha ahaado madaxweyne ama daahir ciyaal ha ahaado awooddu waxay ka wareegtay garxajis oo gacantooda ay maaragtay ay ka waayeen dowladdii Siraanya 2010-kii ilaa maanta ayay ka maqan yihiin run ahaan marka loo sheego taasi waa taas oo reer baa maaragtay dibadda loo saaray ama 30 sano laga ilaalinayay maaragtay awood ma jirto taas waxa kaloo aan halkan doonayay inaan ku iftiimiyo maanta waxa weeye warwarka ay haya waxay u eg tahay si fafaalihii ama wixii 2019-kii jiray intaan dagaaladii sokeeye dhicin hadda maanta ayay taagan yihiin waa tabtii weeye oo weliba ka daran ayaan qabaa waayo social media berigaa ma jirin maanta social media haddii aad aragto waad ka matagaysaa dadku waxay maaragtay isugu gudbinayaan iyo qaabka loo wada hadlayo waxaynu geynana maaha wax maaragtay meesha yaalana maaha wax ummaddiisa soo dhaweynayana maaha waa wax ummadda kala fogeynaya waa in la ilaaliyo waxa qoraalka la qorayo hadalka la gudbinayo waxa weeye dhib aan jirin in hadal lagu bilaabo waa laga fiican yahay
ayaan umada oo aan u soo jeedinay reer Soomaaliland meel kasta joogto inay afkooda ilaashadaan inay gacantooda ilaashadaan oo ay wanaag ka hadlaan oo wixii dhibaato ee dhacayna wanaag in lagu dhameeyo ay ka hadlaan een waxa weeye maanta awood cid gacanta ku haysa waxa weeye rag aynu naqaano oo Saleeban Maxamuud Aadan Saleeban Nuur iyo Maxamed Kaahin iyo madaxweynaha Muusebixi saddexduba waxa weeye dhibaatadii 94 kii dhacday ragga loo tirinayo way saddexdooduba maanta wixii qaladkii berigaa dhacay way ogyihiin waxay ka bilaabantay way ogyihiin waxay ka bilaabantay maanta halka ay taaganta oo kale inamo tegey toon oo afartan inana oo waanwaan lagula jiro la doonaya la soo xareeyo ayaa ciidan ayaa la weeraray ciidankii barna burcay u baxsadeen saddex gaadhina Hargeysa soo galeen oo ay xabad ka rideen dagaalkii Hargeysa iyo 49-ka la sheegaa saasuu ku bilaabmay saasuu ilaa burco ugu faafay afar inan oo meel tigay afar inan maaha in la dhaylasadana maaha ciisanba afar lagu sheegi jiray wax walba haddaynu afar idhaahno waynu waxa weeye inaga istagayna waxba isuma tarayno waxa weeye in maaragtay runta laysu sheego afar inan oo buur tigay afar inan maaha waxa weeye ummad dhan weeye ay matalaan ciddii maaragtay waxa weeye in ciidan laga daba diro ciidan imika maanta ay xalay inay xabada dhacdo aad iyo aad baan uga xumaaday wax maaragtay meesha qabtana maaha anigu waxaan ku talin lahaa in ciidamada meesha laga soo celiyo inamadana waxa weeye waa lala hadlayaa in odayaal loo diro dad loo diro waxa weeye weeye in maaragtay xaaladii naasaanado kale maaha ciidanka galay buuruhu waxa weeye xaalad ka dhow oo ka fudud weeye marka in la culaysiyo ciidan ciriyado waxay beri waxay markaa dhacaysaa in magaalooyinkiina ay xabadu ka dhacdo waa xaqiiq weeye midka haddii aan maanta la daba qaban oo aan halkaa lagu joojin waxa weeye ciidamada meesha laga soo celin waxay dhashaa waxa weeye dagaalo magaalooyinka ka dhaca midka maaragtay meel baan dhigayaa waxaan ku talin lahaa oo kale dadkeennu waxa weeye in maaragtay mucaaridka iyo muxaafidka marka laga hadlayo Muuse Biixi iyo nidaamkiisa iyo qaabka wuxuu wado qaab adadag oo maaragtay macangegnima ayuu wuxuu wadaa mucaaradkana uu ka badiyey siyaasadda uu kaga badiyey labada maaragtay xisbiba maalintii 2021-kii uu labada doorashaysa saaray ayuu shaxda kaga badiyey maanta nin shax laga badiyey siyaasadeed waxa weeye inuu yiraahdo ciidinta oo dad buuro ay galaan waa laga fiican yahay waxa weeye xeerana waxa la yidhi xeegana si xeelo u noqo xeegana si xeego u noqoto ilkana u nabad galaan in la sameeyo waxa weeye maanta in waxa weeye arrin siyaasadeed weeye siyaasadana waxa weeye shax baa la dhigaa shaxdaa la dhigay haddii maaragtay lagaaga badiyo dee waxa weeye waa inaad maaragtay sidaad wax u helaysa kale waa inaad u waddo laakiin dagaal waxba laguma helayo dagaalna xal maaha qaladkana waxa weeye mucaaridka galay mucaaridku qaladkay galeen in xabad maaragtay dad ay ugu hiiliyaan ma doonayno mana jeclin wax loogu hiiliyana maaha ummadda waxaan u sheegaynaa mucaaradka inaan xabad loogu hiilin ee cod loogu hiiliyo taasaan usoo gudbinayaa waxa weeye wixii intaa ka dambeeya waxaan rajaynayaa oon u dirayaa weliba tolweynaha Garxajis in ay iyagu isu yimaadaan oo ay wax isku raacaan oo ay wax meel dhigtaan oo doorashooyinkan soo socda imikaas maaragtay la iclaamiyey ay qayb ka noqdaan oo ciddii iyo xisbigay soo saarayaanay codkooda iyagoo wada jira ku biirinayaan waxa weeye in halka ay ka tashadaan oo tala isugu yimaadaan baan aanu kula talinayaa dagaal iyo maaragtay inaan waddani iyo u ciddaba soconno danta ummaduna kuma jirto dadka Garxajisna kuma jirto dadka Garxajis waxay ku jirtaa inay wada tashadaan iyagu dib isugu noqdaan oo ay wixii ay maaragtay dan moodaan ay ka hadlaan wixii siyaasadana waa siyaasad laakiin meesha xabadi ma raba ma taalo Muuse Biixina waxa weeye waxaan u soo jeedin lahaa inuu maaragtay commissionkan maanta jooga inuu kala diro commission doorasho qaban karo oo lagu kalsoonaan karo maaha taasna waa xubiye qodob aan meesha daba dhigayo waxa kaloo soo jeedin lahaa in shuruucdii doorashadan imika ururada oon caalamka wax ka dhaca ahayn in bal sharci un bal xun lagu galo in loo sameeyo sharci wax loo qorqosho oo wax loo habeeyo waayo urur iyo xisbi la doorto caalamka siyaasad ka jirta maaha caalamka lagama yaqaan in xisbi sidii qof loo doorto
ووحي نقول عصب ومارك تدا كفارة هذا نيل كذا إذا وحي وحي نقول شقين أيام إن لقى شقي سيء أيها هبون أو الراعو أساسا أنا كطلنا يا طب كي جنوح مارك أنا كبرنا يا إني مارك إسود الدتيان دمان حافظ يا معارض وحب ما كلا تغيري سنة وحوي يجري هنا إيه هو يجينا هيسكت منينا كان أفكا وحقها لا محافظ بنا أفكا حكود مينية يك قرية وحكود مينية يك كلا أفكا حكود مينية واسكوا ضمن ما شد واحد طعم ما تران هل سود الدتشيو شيدان كارلس كناره وحوي أمدنا الله ترى أنت هسنا كسوق وجبينية وحي سؤال دقيقة ودين السنة وع ديار أوكي إن شاء الله عبد الحكيم إن waad arimo badan baad ka warantay oo wax badan baad goobjoog u soo hayd sidii muxuu ahaayay dagaaladii hore ee sokeeyay u bilowdeen iyo sida xaaladda baad aad isugu xidhood leedahay aad bay isugu dhaw yihiin en marka en maxaad is leedahay en muxuu ahaayay maadaama oo dalka gudihiisa de ay culimo iyo muxuu ahaayay salaadiin iyo madax dhaqameed joogan door nuce ah ayay ka qaadan karaan baad leedahay arimahan sidii magaranaysay loo soo gabagabeyn lahaa maxaa loogu heli lahaa wallahi durki ay ka qaadan lahayeen hore ugu qaateen لكن مدحوين مصبحي أو أي عدو البديد ولو ذوقي تذكر كده ركسينهين ما دام عيسلا تحي وحنبة مهمة إن بل لا لقولي أو هل كدوني يقدر كدوني إن لا لصو تابتو أو إن دورشون يمكن مشي إن لا لقلا ولكن تذكر لقلي عيسي سيريس أو لقلان أي كنت لقلان إن عدك هذا عدتك مالها مالك استوعد لقب حين أي أي إلى شذان تضلقتان dadka codaynayay waxa lagu codayay ay codkoodu ila shadaan ayaa ayaan kula talin lahaa wuxuu diyaar garow uun bay u baahantay in qaabkii si aanay musuqmaasuq u dhicin qodobka kaliya maanta aan leeyahay hal lagu xoojiyo muuse maartay hafuliyo waa in gudida doorashada uu bedelo way maadaama ayagii khilaaf u soo kala dhaxgalay oo la oran karin dhaxdhaxad bay noqon karaan okay inta badan marka arimaha noocan kala dhacaan waxa abdixakiin uu leeyahay dadka qurba joogta ahi een ad magaranaysay xagga caadifada kale korba u kacdaa oo arimahan oo kale dhinaca magaranaysay waxa ka istaagaan magaranaysay kicinto kale een dadka qurba jooga laftooda maxaad een magaranaysay laftooda aad kula talin lahayd wallahi wuxuu bay ku jiraan dadka aan leeyahay caadifadiina dajiya oo ama muxaafid iyo mucaarid labaduba afkay ku duminayaan wadanka labada midna wax uma tarayo waxa weeye umana baahnin waxa weeye waxa yar la yeeyay 30 sanadood waxa weeye waa inay eegaan guryahan maanta imika wadamadan aan joogno markii guryaha saad u eegto waxaad arkaysaa wax la dhisay 1910 haddana soddonkii dambe wixii aan dhisinayn in maanta iska dubinno anigu ku talin maayo waxa weeye dadkana waxaan leeyahay wadanka afkaaga ku duminina wadanka gacantaynu ku dhisaynaa cod baynu ku dhisaynaa okay aad iyo aad baad u mahadsan tahay kaasi waxa uu ahaa daawadayaal injineer cabdixakiim ismaaciil xaaji axmed kana mid ahaa suxufiyiintii hore ee rugcadaaga ahay somaliland ee bahda qoraalka ee xilligadii sagaashameeyadii sidoo kalena ka mid ahaa dhalinyaradii ama dadkii magaranaysay mas-uuliyiinta ka ahaa ururkii SNM aad baad u mahadsan tahay injineere intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa wareysigaasi aanu khadka telefoonka kula yeelanay isagoo jooga magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway.